waxaan kelmado kooban ka odhanayaa intaa dabadeed xaaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo khilaafaadka siyaasadeed ee oogan mana aha markii ugu horreysay xaaladahan oo kale ayna soo mareen mana aha markii ugu horreysay ee minbarkan xaaladahaas oo kale aan kaga hadlo anoo qiimeyn diiniya ku samaynaya miisaanka shareecadana saaraya qodobka koowaad xaaladan aan ka odhanaya wuxuu yahay cudurka iyo xanuunka waxaa muhiima in la garto sababtiisa haddii laysku dayo in la daweeyo iyadoo sababtiisa aan la ogaan oo meesha aan laga saarin daweyntiisu suuroobi mayso cudurkan dhowrkii sannadoodba marina soo maraya ee mar walba waxa qudhe aynu qabanaynaa uu yahay in laysku dayo xumad jabin in loo sameeyo sababtiisu way caddahay khilaafkan maxaa sabab u ah manhajkii ilaahay iyo sharcigiisii iyo waddadu inoogu talagalay adduunyada intaynu joognay inaynu ku noolaano mid aan ahayn baynu qaadanay waxaynu ku faanaynaa in waddankeennu yahay waddan dimuquraadi ah oo dimuquraadiya ay ka hana qaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii in badan oo ka midan aynu kasii jeesanay dimuquraadiyadana waxaa ka mida usuusheeda dadka in la kala tafriiqiyo oo tafaraaruq lagu rido oo marka koowaad xisbiyo iska soo horjeeda loo qaybiyo iyadaa tafaruqa keenaysa halka diinteennu ay tahay mid dadka midaynaysa se ilaahay uuna amray markuu yidhi wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu dimuquraadiyadda ayaa tafaraaruqa wadata dimuquraadiyaddu waa mabda' ballaadhan waxaa ka mida furuucdiisa waxaan doorashooyinka lagu magacaabo ee ummadda ciddii hoggaamin lahayd qof kasta oo ummadda waddankaa degan ka mida tale laga weydiinayo qof walibana raayigiisa iyo aragtidiisa uu ka dhiibanayo arrintaasi oo ka mida furuucda dimuquraadiyadda dadku haddan yihiin dad muslimiina oo ilaahay sharci iyo diin uu soo dejiyey iyo xataa hadday isdooranayaan qaab ay isu doortaan iyo cid doorashadaasi u gasho oo u arrimisa dadku haddan yihiin dad qabaa'il ah oo nasab iyo abtirsiin leh dhexdooda kama shaqayso waxaanay sababtaa khilaafkoodu inuu bato isku dhacooduna inuu aad iyo aad u soo noqnoqdo taasina waa taa aynu aragno markii ugu horreysay ma aha ee xaaladahan oo kale ayna soo maraan intii dimuquraadiyaddu ay waddanka ka jirtayba xaaladaha noocani way ka jireen dimuquraadiyaddu waxay muransiinaysaa qofkii weliyul amriga ahaa ee ummadda taladeeda hayay ee waajibku ahaa in wanaagga lagu adeeco khalad iyo gaf wuxuu galana iyadoo waddo saxa loo marayo in looga nasteexeeyo oo dadku ay kala noqdaan raaci iyo raciya qof mas-uula iyo in mas-uul laga yahay dimuquraadiyaddu shacabkii iyo madaxdii bay muransiinaysaa oo waxay samaynaysaa quwa mutawaasiya awoodo siman dabeetana mar walba waxay noqonaysaa in fawdo iyo mura lagu jiro iyo khalkhal xagga hoggaaminta ah marka haddaynu doonayno cudurrada noocana inaynu ka bogsanno aynu iska laablaabno dimuquraadiyaddu aynu u noqonno manhajkii iyo sharcigii ilaahay uu noo soo dejiyey ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno inaynu ku noolaano kaasi waa qodobka koowaad qodobka labaad wuxuu yahay had iyo jeer xaaladahan oo kale dadka iskhilaafaa sidaynu in badan ku celcelinay intii minbarkani uu jirayba hadalkaasi waa lahaa waanu duuban yahay marar fara badan muranku cidduu dhex marayaa ee ummaddana marka dambe muransiinaysaa waa afraad iyo ashkhaas kooban weeye oo dana gaaro iyagu ay leeyihiin u socda oo mid kursi doonaya iyo mid kursi difaacanaya intaasay ku soo ururaysaa
تدك كلانا حابة على قديكتا أما مرك الوفي عن تهاي سلام بع على قديكتا أما الوفي إسباد تدك أنا على قديكتا من وليبا سيدو قاري لها مراد كي يوتشي دادا وصعدو وحلس كده يا دادك انت وقت رادا بدان انو عبايو او كدقا قوري ساقو ريدايو وعيدا كرسي قايس قوها استانو كوريدايو دادك بدان كودونا واغوغا وادادا نادو فكرين وحالا دها سيدا باانو قيمين اي وحي اونانا يعني وحي سمعين يانبو كسلي سيهاي حماسات أما عادي فضل قلي إسلام أركان عن تاريخ ده ديبو إيجن وانكو عبرا قادا حالة ديه إيجا صامري أما ده ديه كوري صامري رسولكنا عليه الصلاة والسلام حولي السعيد من وعد بغيره قفك الليباني قول إستي الدنيا خربا وقفك فتنة يجي باتدو إساقا عن كل علم إدادا يكون عضي حال كود الله شغل قواني dabeetana wax ku qaato yiraahda taasisi aanay ugu dhici wadadii kuwaasi ay mareen anigu mari maayo waxyaabaha tusinaya dadku xaaladaha soo maray ama cidii ka horeysay soo maray in aanay ku cibro qaadan oo naftooda aanay ku waanin waxa kamida wadankan ay joogna dagaal sokay ayaa ka dhacay ma leys weydiiyo horta imik مساحتها إلا صوحة القاضو أيها لك خطيرا كويت دقال لبا قلي لبا أمددك قلي لبا وقيب سمع كوو ولي النول ومركو دقال كاية فتنة سأي سعوتي ويكوفاني ينو هل ييال لو أركي ما أنتنا وي كخطيرا يان إني الشيغان دقال لبا سيري قلي وهدو قفكورا هده بل دقال كيسو كيين ميله بلا يكرد عيبو كوشيري aad bay su difaacaya waxa laga yeelay beer isku difaacaan oo arinta noocaas ah ay dafiraan waayo maalintaas si sax ah waxa uu may qiimeynayn laakiin maanta markay fitnadu jiidhay ayay fitnadii iyo fulxumadeedii bay arkeen kuwa kalena dagaaladaas iyo fitankaas ay galeen oo way ku dhinteen aakhiradooda ilaahay baa og ilaahay halku geeynayo of kasto muslima oo dhinteen way u duceyna ilaahay uu naxariisto ilaahay u dambi dhaafay leen laakiin cid maanta hadal hayso amaanaysa ama dadkoodii calal aqal ka war haysa caruurihi iyo dumarkii ay ka tageen miyaad maqashay ama aad aragtay waa mayowi raggii dagaalka gelinayayna kii ay u suurto gashay danihiisii buu ku gaaray halkaas uu ku dhaaf waxa soo dhan lagu cibro qaadan waayo wa taariikhu yu'eedu nafsahu taariikhuna yada lafteedii ba soo noqonaysa soo meedaan ogeyn waqti waqti yada kamida xukuumadii jirtay golaha baarlamaanka inay xidhay xisaab ama xisbigii mucaaridka xisb mucaarid oo markaa jiray inuu abaabulay mudaharaado مساجد كان أنا اعتكاف سنباني وري يقول يمي وكلمات كصعب سن وظهرات داس يلي بعتدى إليهين أيان هل كان مركا كإلي كوي معارض كهاقار كم إذا أد بيقوع عنانتين وعلى الشيخ محمد وكا صل لذا يدد كانوا أبابو لني أدنا وكلا الدهدين إسا حزب يكل مي وها معارض كمركا حكومة دانو حمد حوينكا داهر رياله kuwi muhaafidka ana way ku faraxsanayeen oo nin kamid wuxuu igu yiri aan TV-ga xukuumadu khayr u sheegay sheekh waxaad kalmadda TV kale magciisa uu sheegay kaasu sharku aad uga socday ka inad ka jeedisabay ahayd buur mudaharaadada dad baa ku dhintay tiro intay doonaysa baa noqotay cid maanta talooyin u dhaseysa oo haliyeey ku sheegaysa ama manfaaca dunyo dadki ay ka tageen waalid iyo walad iyo dumarba maanta la garab taagan miyaad maqashay xataa lama hadal haya lama soo hadal qaado meel la taariikhda kama gelin iyagu ma iska xamaasooday laamidaas ay yaaceen booliskiina rasaas buu ka hor keenay halkaas ay ku dhinteen ka ugu fiican waa ka yiraahda ilaahay uu naxariisto marka hadda doonaysa in fitnada lagu geliyo xaabadeeda laga dhigo
dabeetana wax tarkaagu u noqdo in lagu duceeyo lagu raahdo ilaahay oo naxariisto taasi waa si xun u dhimashee si wanaagsan inaad u dhimato ayaa taa ku dhaanta raxmadda ilaahayna wadooyinkeedu waa badan yihiin weliba allahuba ee shakiga aan lahayni inaad u marto ayaa kula gudboon shacabka taladan u jeedinaya waxay tahay in badanna waan ku celceliyey culimmadan waa ku celceliyaan ciddu ilaahay ku anfacayo ilaahay ku anfacaya cidday la foolxuntayna mar walba waa la foolxuntay mar walbana qolay la foolxuntay xisbi iyo qolay mar walbana la foolxuntahay waayo waxay u arkaan in arrintaasi danahooda gaarka ay wataan ay ka hor imanayso dadka ay ku guurayaan ay sallaanka iyo xaabada ka dhiganayaan arrinta noocaasi ayay baraarujinayso waxaan leeyahay war shacab uu ilaahay ka baqda xaaladahan oo kale waa imtixaan dadka soo maraya oo addoommaha qalbigoodu ilaahay uu ku xidhan yahay ee aakhiro xusuusan ee ilaahay ka baqaya ee carabkooda afkooda iyo addinkoodaba ilaashanaya iyo kuwa ku fitnoobaya ee dembaabaya ee caytamaya ee isku dirka samaynaya ee fitnada abaabulaya ayuu ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala saaraya kuwa fura khayra ee sulxiga iyo wanaagga iyo soo dhawaynta quluubta ka shaqaynaya iyo kuwa fura shara ee kala geynta dadka iyo iska horkeenkooda iyo fitno iyo dhiig inuu daato ka shaqaynaya siday doonayaan baa u dhigaana ama abaabulaya kuwaasuu ilaahay kala saaraya war kuwa imtixaankaa ku dhaca ha noqonina oo diintiinna ilaashada iyo iimaankiinna iyo toosnaantiinna iyo diin ku dhaqankiinna iyo alla ka cabsigiinna war adduunyadiinnana ilaashada maanta nabad baad haysataan iyo degganaasho qof waliba arsaaq intuu ilaahay siiyey buu ku nicmaysanaya oo nabaddaasi ay ugu dhadhamaysaa haddii nabaddaasi meesha ay ka baxdo waxa dhacaya waad garanaysaano aanu idiin sheegi maayo dee wixii aynu aragnay oo xataa dhallinyarta aan soo gaadhini fiidiyowyadii iyo muuqaaladii laga duway ugu yaraan arkeen in badan oo warkeeda ka midana dadkii waaweynaa ee goobjooga u ahaa ayay ka maqleen war nicmada ilaahay ina siiyey inaan dafirina ilaahay inuga mahadmaqno ilaahayna subxaana wa tacaala ziyaade aynu weydiisanno ruuxay naga baabiinayana aynu ka fogaanno ilaahay nicamka ina siiyey diineed iyo kuwa horumarka adduunyaba sida ay u kordhi lahaayeen ay waxana qaadi lahaayeen korukacay u samayn lahaa aynu ka shaqayno dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay war nafihiinnu iyo kuwa difaacanayaba war nafihiinnu ilaahay bay gacanta ugu jiraan inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii intay idin soo jirto waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen ilaahay u naxariistay hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intay usoo jirto aakhira u jeesan lahaayeenay u sahay qaadan lahaayeen kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen war ilaahay oo geeridu goora iman doonto ilaahay baa subxaana wa tacaala laydin horgeynaya idin xisaabin doona war masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan ilaahay yaanu idinka fogaynin aakhirana yaanu idin ilowsiinin tiinna ilaahay kaga baqa oo lafiina ha u dembaabina oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama dadkan islaamkaana ha dembaajinina diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina oo fitna iyo dhibaato ha dhex dhigina wixii aad isku qabataanna ilaahay baa inoo sheegaye wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon mayse ilaahay sharcigiisa u celiyey fain tanaazactum fii shay farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billaahi waalyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu taawiila wax kastoo laysku qabto in ilaahay sharcigiisa loola noqdo ayaa dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba khayrkeedu ku jiraa taasaana cidhibteeda dambe adduun iyo aakhiraba ay wanaagsan tahay haddii meel kaloon ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ahayn loo noqdo waa muran un baa lagu jiraya walow kaana min cindi kayri illaahi lawajaduu fii ikhtilaafin kahiira haddii ilaahay cidaan ahayn ay soo dejin lahayd qur-aanka
iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa laakiin quraanka ilaahay baa soo dajiyo iskhilaaf male waxan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran muso kordhiya hadaan marka hore aan lagu saleyn oo aan waafaqsanayn ilaahay subxaanahu wa ta'aala sharciyiisa iyo diintiisa